waxay u toobaran yihiin wanaag qalbiyadooduna waxay jecel yihiin khayrka waxaanay la mid yihiin daabka bulshada dhexdeedana waxay ku leeyihiin saameyn weyn oo ballaadhan oon oran karo taariikh waarta ayay mudan yihiin naagu filan waxaan maanta martihan ugu yeernay geesigeena laakiin waxaanu filanayn ayuu arkay looxa geesiyada la dhigo hay idinkuna soo kala hablo مرلفات كسوان أغضاء هاي أضبنا سوغل أهي زلدها سوكلية هاي بوردنا waxa maanta ina soo booqday oo inala jooga geesiga da'diisu aad u yar tahay laakiin waxsiintiisu aad u weyn tahay hindisayna mashruuc u gaara go'aansadayna kalsoonina si u geliyo wajiyaashoodana u farxad ugu abuuro kuwaas ay la wadaagayaan owlaaddu kansarku ku dhacay haddii aad badar weydisaan badar waa saaxiibkay saaxiibkayga qaaliga oo wanaagsan xoogana leh oo aad isku halleyn karto dadnimo aad u wanaagsanna leh beder walaaladii waa midka ugu caadifada badan leh isaga waa ilmo yar oo naxariisi kalgacal badan anigu walaalkay aad baan u jecelahay shaqsi ahaan aan xaafada inta kale aan lahayn aad buu wanaagsanaa wuxuu xamid amna kasta wada ciyaarno beder markuu yaraa wuxuu jeclaa inuu xidho tayga si toosa weliba haddii xaflad jirto iyo haddaan xaflad jirin ba meel kastuu tagaba xataa guriga ayeeyo iyo guriga aftiba ahaadee wuxuu jeclaan jiray tayga yaroo gaabanan u xidho 2015kii beder wuxuu go'aansaday inuu tayga mid khaasa ka dhigto si ugu tago arooska aftigii aad baan uga helaa astaan baan u noqotay isaga waxaan xasuustaa aabihii allahow naxariistee inuu sameeyey sanduuqyo uu tayada ku ururiyo kadibna ay dhex dhigeen qolka martida halkaasna way ku soo bandhigi jireen way soo ururiyaan iyagoo badan weliba noocyo kala duwana beder yarana halkaas buu ka bilaabay shaqada 2016kii beder ayuu aasaasay meel wax loogu ururiyo caruurta yare kansarka qabaa beder maasha allah wuu guulaystay isagu wax badanna tayadii uu ka iibiyey xataa anagu maanaan filayn inuu intaa in leeg iibin karo maruu jiray 2015 jir waa maalintii ugu horreysay uu soo booqanayay caruurta ku dhacay xanuunka kansarku mas-uuliyad weyn ayuu iska saaray isagu caruurta asxaabuu la noqday wuu la ciyaari jiray waqtina uu la qaatay noloshiisa gaarkaana taasi way saamaysay wuxuu iyaga ka caawin jiray inuu garamaanta waxa u xidho
wax ururinta lagu ururinayo caruurta yaryar. Waa inaanu sameeyaa wiil caruurta inta ayaan ka badan. Waa inaan weynayaa waxyaalaha aan ugu deeqayo. Waa inaan dadaalkayga muujiyaa. Anakii walaalkay Bedel markasta wuxuu jeclaan jiray inaan garabkiisa ahaado. Dakhli ayuu abuuri jiray. Dakhliga soo galana wuxuu ugu deeqi jiray caruuraha yaryar, caruurta qabta xanuunka gasalka. Run ahaantii Bedel aabihii wuu dhintay, Bedelna wanaag weyn ayuu sameeyey. Aabihii wuxuu ahaa taageerada ugu weyn uu haysto. Aniguna waxaan hubaa haddii uu mar kale oo isagu sii wado samafalka annagoo dhan dhammaantayo waan garab istaagaynaa. Annaguna mar walba garabkiisaan ahaanayna ilaa uu ka gaadhayo rajada uu leeyahay isagu aabihii dartii ha noqoto ama isaga dartiiba. Jiilka hadda jira isagoo kale aniguna aabba ahaan iyo saaxiib ahaan ayaan ugu jiraa booska Bedel. Innankaygu kale ayuu yahay. Dadku markay arkaan Bedel, yacni wuxuu ku jiraa mathaalka dadka ugu sarreeya, kartida iyo wanaagga ku jira Bedel. Waa maasanta walaal Bedel, wanaag baana bartay iyo khayrba aniguna garabkaagaan ahay. Bedel, waan ognahay wax weyn inaad samaysay adigu oo aad dad badan aad ka farxisay weliba. Wanaagaaga aad tustay aniguna aad ayaan kugu faraxsannahay. Waan ognahay inaad istaayisho adigu ood qabato weliba acmaasha khayrka, taasoo ka baxsan weliba mashruucaaga. Insha allah waxaan ku rajo weynahay inaad noo soo noqoto, mashruucaaga ku soo noqoto si uu khayrku noogu sii bato. Aniguna waan kugu faraxsannahay. Innankaygii Bedel, tani farin kugu socoto weeye. Qof wanaag cusub soo kordhiyay baa tahay. Camalka wanaagsanood samaysayna khayr waara ayay u noqonaysaa aabbaha ilaa u naxariiste. Amadar, anigu waan kugu faraxsanahay walaal. Wax kaste ayaan ku awoodaa inaan kuu qabto anigu, mar kastana garabkaagaan ahay. Waan ku jeclahay, waanan kugu faanaa. Waxaan kaa dhexarka adiga dhaawacayaga wixii dhayi lahaa. Waa weynaan doontaa, waxaanad ogaan doontaa inaa waxyaabo badan oo wanaagsana soo samaysay, taasoo saamaysay dhammaan inta adiga kaa agdhoweyd. Waxaad ogaan doontaa wax adiga daadaada ka weyn inaa samaysay oo qof adiga kula da'ayay aanu hore u samayn. Run ahaantii wax weyn baad samaysay, wax weyn oo dadku ka faa'iideen baad samaysay. Waxa uu ka soo kabtay xanuunka kansalka, waxaanu qabtay shaqo cusub aan hore loo qaban oo kuwa aynigiisu aanay qaban. Mashruuc ayuu hindisay si uu tabarucaad ugu ururiyo caruurta yaryar ee la tacaalaysa xanuunka kansalka. Waanu ku guuleystay. Dowladda Bahreenna waxa ay u qabatay abaalmarin ballaaran oo ay ku dhiirigelinayaan Bedel. Bedel, geesigeena yar wax wanaagsanna qabtay, khayr wanaagsanna u qabtay bulshada, wax badan ayaad haawisay. Dhammaantayaba waan kula soconaa. Bedel, adigaa nagu filan.